أرضيا قلت واسدي ليس واسدار أرتيو أكتو بركي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد. أما بعد مادة بيولوجيا فصل كفون فور waxaan ku guda jirnay cutubkii koobaad nervous system and sense organs. waxaan soo gaarnay cashirkeena afraad waxaan ku qaadanaynaa synapse and neurotransmitters. synapse waxa waaye labada neuron markay wax isku gudbinayaan isku aadka ay sameynayaan ayaa waxaa la lahaa synapse. marka ay macnaha rabaan cariyaha dareen in ay isku xiriiriyaan ayaa isku dhiibaan ayaa waxay sameynayaan marka in ay isku aadaan oo cariyihii dareen ay isku xiriiriyaan. sidoo kale neurotransmitters waxa waaye dareen gudbiyayaal waaye macnaha cariye dareen qaabka kuwa gudbinayo iyo qaabka u gudbinayo. ardayay cashirka waxaan ku baran doonaa insha Allah marka aan dhameynana aad awoodi doontaa qaabka loo xiriiriyo. waxaad awoodi doontaa inaad sharaxaad ka bixiso qaabka loo xiriiriyo cariyaha dareen in aad sharaxaad ka bixiso ayaad awoodi doontaa. sidoo kale waxaad awoodi doontaa waxyaabo lagu magacaabo chemical transmitterska iyo qaabka ay chemicalskaas ay u gudbiyaan cariyaha dareen in aad sharaxaad ka bixiso ayaad awood u yeelan doontaa insha Allah. cariyaha dareen marka la xiriirinayo waxaa xiriiriyo hoosaas qabta neuronka. marka neuronka shaqooyinkiisa waxaa ka mid ah in uu diiradda saaro ama uu ka qayb qaato in la xiriiriyo qulqulka dareen ama nerve impulsiga cariyaha dareenka in la xiriiriyo qulqulka dareen in la xiriiriyo ayuu ka qayb qaataa. asagoo ka soo qaadaya marka qulqulkii dareen meesha uu ka soo bilowday ilaa laga geeyo halka uu ku dhamaanayo ha noqdo marka neuronka sensory ama neuron oo motor ah. labadaba waxay xiriiriyaan marka cariyihii dareen ama qulqulkii dareen ayay gudbiyaan oo ay ka qayb qaataan in la xiriiriyo. marka qaabka loo xiriirinayo marka cariyaha dareen ayaa waxay tahay neuronadii in ay isku aadaan qaybihii wax xiriirinayay. markay isku aadayaan cariyahaas dareen ay xiriirinayaan waxaa loo yaqaanaa synapse ayaa loo yaqaanaa. synapse maxaa waaye marka ay isku aadaan ama ay isku xirmaan dendritiska laba neuron dendritskiisa labadaba dendrityadooda markay isku aadaan ayaa waxaa loo yaqaanaa synapse oo ay xiriirinayaan cariyaha dareen. marka qaabkaas ayay u xiriiriyaan synapsiga ah. synapsiga markuu dhacayo marka waxaa jirto marka synapsiga waa kana sawirkan ayaan ku cadeynaynaa. marka qaybtan neuronka cariyaha dareen wado waaye waxaa loo yaqaanaa perisynaptic neuronka perisynaptiga. marka perisynaptiga wuxuu wadaa qulqul dareen ayuu wadaa. waa kana perisynaptigaas axonkiisa waaye wuxuu wadaa marka qulqul dareen. halka neuronkan kale waxaa loo yaqaanaa postsynaptic waa midka qulqulkii dareen loo gudbinayo ama cariyihii dareenka loo gudbinayo waaye. okay sidee loo gudbiyaa marka maxaa la lahaa laba neuron ay isku gudbinayaan ee synapses sameynayaan labada neuron jirkooda ma istaabanayo oo dendrityadooda ma isku dhagayaan. waxaa u dhexeynayo dalool yara u dhexeynayo daloolkaas oo u dhexeeya dendritka labada dendrite dalooladaas u dhexeeyo waxaa loo yaqaanaa synaptic cleft daloolkii synaptiga waa macnaha waa dalool yar waa. marka waa kana ku arkeynaa inta aanan gaarin marka synaptic cleftiga waxaa jirto perisynaptic neuronka wuxuu ku dhamaadaa meeshuu ku dhamaanaya waxaa waaye kiisas yaryar oo loo yaqaano synaptic nobis ayuu ku dhamaanaa. synaptic nodka marka gudihiisa waxaa ku jiro kiisas kale waa arki doonaa insha Allah. marka hadda waxaa aragnay synaptiga markii uu dhacayo labada neuron isma taabtaan oo waxaa u dhexeeyo daloolkaas waxaa loo yaqaanaa synaptic cleft.
neuronka perisynaptic ana wuxuu ku dhamaadaa kiisas yaryar oo loo yaqaano synaptic nobis halka postsynapticana iyo perisynaptic meesha ugu dhow ay kulmayaan oo ah inay tahay dendritiska oo postsynaptica iyo waxa isugu dhow synaptic nobiska waayo hadda fiiri marka xaaladda markii la joogo dendritka iyo synaptic nobka sidee wax isugu gudbiyaan waa kana waa lagu weyneeyay sawirka qaybta marka waxa waaye meesha cariyaha dareen uu ka soo socdo waaye qaybtaas marka cariyi dareen halka uu ka soo socdo waaye synaptic nobka gudihiisa waxa ku jira marka waxyaabo oo kiisas chemicals ay ku jiraan kiisaskaas waxa loo yaqaanaa synaptic vesicles maxaa loo yaqaanaa synaptic vesicles ayaa loo yaqaanaa waxaana ku jiro walxa kiimikaaleed oo loo yaqaano neurotransmitters ayaa ku jiro neurotransmitters chemicals loo yaqaan ayaa ku jiro marka intaas waxa ku dhan marka qaybtaas perisynaptica postsynaptica inta aanan la gaarin waxaa ku jiro meeshaas dalool ayaa ku jiro waa kan daloolkaas maxaa lagu magacaabaa synaptic cleft ayaa la wuxuu u dhaxeeyaa perisynaptic neuronka iyo postsynaptic neuronka ayuu u dhaxeeyaa waayo postsynaptic neuronka imaa marka dendritiska postsynaptic neuronka waxaa ku dhagan waxyaabo loo yaqaano receptors ayaa ku dhagan receptorskaas maxay qaabilayaan marka receptorskaas waxay qaabilayaan neurotransmitterska chemicalska ay soo deeyaan yaa soo deenayo synaptic vesicleska neurotransmitterska laga soo deeyay ayay qaabilayaan oo cariyo dareen ayaa dhalanaya marka cariyi dareen marka wuxuu usoo gudbaa postsynaptica ayuu usoo gudbaa marka sawirkan wuxuu noo sharaxaa marka cariyi dareen oo qaabku u soconayay synapticana sida uu u dhacayo ayuu noo sharaxay hadda waxaa soo aragnay marka perisynaptica in ay ku dhamaadaan kiisaskaas oo loo yaqaano synaptic nobis kiisaskaas gudahoodna waxaa ku dhex jiro dhahnay waa kana kiiskii lagu weyneeyay waaye waxaa ku dhex jiro kiisas kale oo yaryar oo loo yaqaano maxaa loo yaqaanaa synaptic vesicles ayaa loo yaqaanaa kuwaasna waxaa ku dhex jiro walxa kiimikaaleed oo loo yaqaano neurotransmitters markii ay dilaacaan marka neurotransmitterskaas waxay qabsanayaan receptorska ayay qabsanayaan oo postneuronka marka neurotransmitterska oo chemicalskaas ah laga soo deeyay kiisaska ayaa waxay chemicalska waxa qabsanayaan receptorska markaas ayaa waxa dhacaya marka neuronki kale in cariyi dareen uu u gudbo action potentialkana meeshaas uu ka sii bilowdo marka maxaa dhacay aan fiirino waxa laay horta neuronada ma istaabanayaan physical contact jirkooda ma istaabanayaan macnaa dendritiska iyo labada dendrites ma istaabanayaan maxaa labada neuron waxaa u dhaxeeya marka dalool yar gaab yar u dhaxeeya dalool yar oo labada neuron kala soocaya ayaa u dhaxeeyo daloolkaas maxaa loo yaqaanaa marka synaptic cleft waxaa loo yaqaanaa synaptic cleft ayaa loo yaqaanaa caariyaha dareen ama qulqulka dareen wuxuu ka soo gudbaa marka neuron ayuu ka imaanaa neuronkaas uu ka imaanayo qulqulkii dareen waxaa loo yaqaanaa perisynaptic neuron ayaa loo yaqaanaa waxaana loo gudbiyaa qulqulkii dareen postsynaptic neuronkii qulqulka dareen la rabay in loo gudbiyo ayaa waxaa loo yaqaanaa postsynaptic neuron marka dhammaadka axonka ayaa maxaa lahaa dhammaadka axonka ee perisynaptic neuronka ayaa waxaa dhacaysa marka in ay dilaacdo oo breakis uu ku dhaco in uu dilaaco kadibna ay ka soo baxaan walxa yaryar warxahaas yaryar wuxuu ku dhamaanaa qeybo yaryar oo maxaa lahaa oo kuuskuusan ayuu ku dhamaanaa qeybahaas uu ku dhamaanayo marka axonka dhammaadkiisa ee perisynaptica ah kuuskuuskaas kiisaska uu ku dhamaanayo waxaa loo yaqaanaa kiisaskaas maxaa loo yaqaanaa synaptic nobis ayaa loo yaqaanaa kiisaskaas yaryar ee uu ku dhamaanayo marka synaptigan marka waxaa waaye qeybo kuuskuus ah oo burbuuran waaye oo sidaas camal u samaysan hadaa sawirka kusoo aragnay oo kale marka synaptic nobis waaye qeybtaas marka synaptic nobka gudihiisa waxaa ku jiro marka
synaptic nerve-ka gudihiisa waxaa ku jiro waxyaabo iyagana xoogag wareegsan ah sida kiiska oo kale oo u samaysan iyagana maxaa loo yaqaanaa waxaa loo yaqaanaa synaptic fascicles kiisaskii synaptiga ayaa la leeyahay kiisaska marka maxaa ku jiro waxaa ku keedsan walxa kiimikaaleed oo loo yaqaan walxaas maxaa loo yaqaanaa neurotransmitters ayaa loo yaqaanaa neurotransmitter waa walxa kiimikaaleed oo cariyaha dareen in la xiriiriyo ka qayb qaata waaya walxaas kiimikaaleed marka laga soo daayo marka synaptic fascicalka marka la soo daayo waxay u soo gudbayaan oo ay ku soo daadanayaan synaptic cleftigana muxuu ahaa dhankii waa daloolkii u dhaxeeyay perisynaptic neuron iyo postsynaptic neuron marka synaptic cleftigan neurotransmitterska markuu banaanka usoo bixinayo hab oo lagu magacaabo exocytosis ayuu usoo saaraa oo dibadii ayuu usoo saaraa chemicalski markaasaa waxaa dhalanayso postsynaptiga markii ay chemical transmitterska ama neurotransmitterski synaptic cleftiga ay usoo baxaan oo meeshaas ay soo aadaan waxay istaabanayaan marka chemicalski postsynaptiga dendritiskiisa ama receptorska postsynaptiga dushooda ku yaala ayay chemicalski qabsanayaan markaasaa waxaa dhalanayo action potential waxaa dhalanayo marka dareenkii qulqulkii dareen ayaa wuxuu ku dhalanaa neuronkii dambe ee cariyaha dareen loo gudbinayo marka sawirkaa markaa fiiriso waa kana kiiskan weyn horta wuxuu noqonaa waa meesha uu ku dhammaanaya axonkii ama dendrite terminalkii lagu magacaabayo kiiskaasuu ku dhammaadaa marka kiiskan maxaa loo yaqaanaa synaptic nerve kiiskan weyn ee uu ku dhammaanayo maxaa loo yaqaanaa synaptic nerve-ka gudihiisa marka waxaa ku jiro kiisaskan yaryarna maxaa loo yaqaanaa synaptic fascicles ayaa loo yaqaanaa gudahooda marka waxaa ku jiro waxaa ku jiro walxaas cagaaran kuu muuqdo walxal oo chemicalis ah oo loo yaqaano neurotransmitter ayaa gudahooda ku jiro marka maxaa dhacay cariyii dareen markuu inta imaado walxahan chemicalis ayaa waxay sameynayaan way dilaacayaan kiisaska ayaa dilaacayo chemicaliska ayay fasaxayaan marka banaanka ayay chemicaliski ayay u baxayaan markaasaa waxaa dhacayo chemicaliska inay qabsadaan receptors ku dul yaalo postsynaptiga dendritiskiisa in ay qabsadaan ayay maxaa lahaa ayaa dhacaysa kadib action potentialkia meeshaas u gudbaya marka qaabkaas ayay labada neuron ama synaptiga ugu dhaca marka maxaa dhacay neurotransmitterka maxay yihiin marka the neurotransmitters walxii chemicaleed horta qaabkay u howlgalaan neurotransmitterska ayaa waxay ku dhagayaan receptorska ku dul yaalo postsynaptic membrane-ka ama dendritiska postsynaptiga walxii receptorska ah ee qaabilaya chemicals ayaa waxaa qabsanayaan neurotransmitterska kadib postsynaptiga waxaa ku dhalanaya marka waxaa bilaabanaya inuu ku dhaco depolarization oo horey usoo baranay depolarization ayaa dhalanayo action potentialkia dhashay waa micnaha kadibna neuronkii markaas ku xigay oo postsynaptiga ah toos ayuu wuxuu u xiriirinaa marka impulse qulqulkii dareenka ayuu toos u xiriirinaa neurotransmitterska marka waxaa ka mid ah jirka ibni aadanka ku jiro ama dareemayaasha ibni aadanka ku jiro waxaa ka mid ah kiimikadan loo yaqaano acetylcholine sidoo kale waxaa ka mid ah neurotransmitterska gamma aminobutyric acidka ayaa ka mid ah oo loo soo gaabiyo GABA sidoo kale waxaa ka mid ah neurotransmitterska dopamine ayaa ka mid ah hadda saddexdaas qaybood ayaa tusaale usoo qaadanay waxaa lagaa rabaa marka su-aashan waxaa ku leedahay waxaad magacaawdaa neurotransmitters kale oo ka qayb qaato ibni aadanka jirkiisa in cariyaha dareen la xiriiriyo magacaaw oo raadi oo baar waxaan soo gaarnay ardayay leeligeennii cashirka waxaa lagaa rabaa su-aasha koowaad in aad sheegto what is the synapse maxaa laga wadaa synapse sidoo kale su-aasha labaad waxaa lagaa rabaa inaad sharaxdo nerve impulse qaabka nerve impulsiga uu ku gudbo neuronka uu kaga gudbo uu neuron kalena u gudbo
ugana gudbo meesha loo yaqaan synaptic cleftiga qaabku uga gudbo su'aasha ugu dambaysa ee saddexaad maxay tahay roolka ay ka qaataan ama doorka ay ka qaataan neurotransmitterska si loo xiriirsho cariyaha dareen in aad su'aalahaas ka shaqeyn doontaan ayaan rajaynayaa cashirkeenii maanta aan qaadanay ku saabsanaa synaptiga iyo neurotransmitterska halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa kulan dambe oo xiise leh ardayay aqoontu waa sidii ilays waa sida aroortiyo ogta waa barkee